kubadda Soomaaliland iyo digniinta kala duwan u dirtay shacabka gaar ahaan dhalinyarada iyo sidoo kale dadka waayeelka digniintan ay xukuumadda Soomaaliland soo saartay oo ku aadanay sidii loogu hortagi lahaa caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale sidii shacabku uga feejignaan lahaayeen faafitaanka cudurkaasi wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Umar Cali Cabdullaahi Badey ayaa shacabka iyo sidoo kale dhalinyarada iyo waayeelka guud ahaan ba Soomaaliland ku dhagan u soo jeediyay inaysan dhayirsanin awaamirta iyo wacyigelinta ka dhanka caabuqa COVID-19 ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland la wadaagtay shacabka isaguna wasiirku soo jeediyay guud ahaan ba dhalinyarada iyo sidoo kale dadka waayeelka ee ka mid ah shacabka Soomaaliland inay ka digtoonaadaan inay ka hor yimaadaan awaamirta iyo wacyigelinta ay had iyo habeen xukuumaddu u soo jeedinayso ee ka hortagga caabuqa COVID-19 bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa mahad leh waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa maamulka shirkadda Dahabshiil oo halkan maanta aanu kala wareegayno qalab caafimaad oo run ahaantii aad iyo aad lagama maarmaan ugu ah ka hortagga iyo daweynta iyo wax ka qabashada xanuunkan adduunkuna aafeeyey innagana aad dareemaysaan inuu hadda uu soo kordhayo saameyntiisu aad iyo aad buu maatan yihiin qalab lagama maarmaan u ahaa inaynu hawsha wax kaga qabanno oo ugu horeeyo mashiinkii lagu baadhayay xanuunka oo PCR oo ay la socdaan dhammaan agabkiisii kale ee u baahnaa ayaa ka mid ah waxa hadda ay shirkaddu ay noo sheegtay inay noo diyaarisay mashiinkaasi waxa uu inaga kaabi doonaa ama inaga caawin doonaa inaynu si dhaqso ah u ogaano cidda xanuunka qabta iyo cidda aan qabin cidda lagu shakisan yahay taasoo keeni karta in caabuqu inuu sii faafo wax ka taraysa run ahaantii shirkadahan waanu uga mahadnaqaynaa waxaan leenahay ilaahay khayrkiisa siiyo oo wax dadkeena iyo dalkeena lagu badbaadinayo waxa kale oo ku jira qofku marka uu xanuunkani ku dhaco wuxuu u baahdaa in oxygen lagu xiro ama laga caawiyo neefsiga waxa kale oo shirkadu ay keenaysaa labo mashiin oo waaweyn oo kuwa dhaliya oxygen-ta oo aan aaminsanahay inay imiga ma ahay weligeedba ay noqon doonaan wuxuu ahaa waxtar weyn oo dadku baahida loo qabo oxygen-ta xanuunkan ma aha xanuun walba qalliin kastoo la sameynayo qof uu baahan oxygen lagu xiro kaasina baahi weyn baa taalay in badanna waxa dhici kartaba in hadal amaba dee run ha noqoto ama run ha noqon inuu kasoo bixi jiray taana baahi weyn bay daboolayaan waa laba warshadoodan aaminsannahay inay dalka oo dhanba ay ka haqabdiri doonaan baahida ugu qabo in la helo oxygen joogta oon kala goyn taasina waxaan leenahay waa tallaabo aad iyo aad weyn waxaa kaloo ku jira qalabkii qofka neefta kasoo saarayay oo isna ventilatoradii ah oo saddex xabo ah oo sida uu sheegay doctor Bashiir uu leeyahay waa kuwa waaweynaa dhowr qof lagu xidhi karayay kuwaasina waa qalab muhiim ah oo aaminsanahay in nafaha qaarkood ee ilaahay baa haya wadka laakiin lagu badbaadin karo xilligana waxa dareemaysaan in haldoorkeenna dad ka mid ahi ay xanuunkan u dhinteen de xanuunka haduu faafana cinda dhaafi maayo marka taasina qayb ka noqon doontaa badbaadada dadka la badbaadinayo waxa kale ku jira sidoo kale saddex oxygen concentrator oo ah kuwa iyaguna oxygen-ta dhaliya ee gacanta lagu qaado ee bukaanada lagu xidho kuwaasna waxa weyn waxtar weyn oo kale intaa waxaa ka muhiimsan saddex ambulance oo aaminsanahay inay ka qayb qaadan doonaan in bukaanka lagu qaado qofka laga shakisay meelaha loogu talagalay lagu geeyo iyo in gargaar dhaqso ah lagu sameeyo dhammaan dadka xanuunsanaya ee aan ahayn xanuunkan laakiin de xanuunada kaleba ku dhacaan isku ururinta waxaanu leenahay waa waxtar laga baaraandegay oo lagala tashaday wasaaradda caafimaadka meeshiisiina fadhiya waxaan leenahay ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka waana dareenkii laga rabay iyo waxtarkii looga bartay oo xilligeedii yimiday waxaan aaminsanahay waa gacantii koowaad ilaahay xanuunkeena kuma sii adkeeyo laakiin diyaar bay u yihiin seenoo sheegana inay mar walba halka u marayaan ay la socdaan wax ka qabadkiisana ay qayb ka noqdaan halka waxaan uga faa'iideysanayaa xanuunku waxaan moodaa inuu imiga tiradu sii badanayso dadkii waaweynaana u gaadhaya waxaan ku talo bixin lahayn in dhammaan dadka waaweyn oo ah ama ha noqdaan haldoorkii dalka oo ama siyaasi ha noqdo ama qoyan ha noqdo ama ganacsada ha noqdo ama sheekh ha noqdee dadku in taxadir gaara la muujiyo oo guryaha ay fadhiyaan oo inta macquula ay ka fogaadaan daddhexgalka sababtoo xanuunkani waxaa dee laysku raacay caalamiyan inuu saameynta ugu badan ku leeyahay dadka da'daha weliba haddii ay u raacaan xanuunno kale taasaan ku talinaynaa cidda u geynaysaana waa dhalinyarada iyo da'yartuna waalidkooda ay la jeclo u yeeshaan sida waalidkooda uu soo koriyey imiga uu baahan inay u koriyaan guryaha ay la joogaan ay ka ilaaliyaan in loo galo ay ka ilaaliyaan saddex socodka anay ku waaniyaan inta social media lagu mashquulisay iyo facebooka maxaa lagu qoray inay waalidkooda ama maaska haw tolaan ama haw keenaane
in waalidkana maaska loogu dadaalo inay xinaadaan nadaafadda gacmaha iyo ka warqabka si guudba xanuunka xogtiisana lagala socdo wasaaradda aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.